شروينيه توبناد دلد دلنير دل سومالي لان سونيو ايا لغو سو غبغبه يي خوطة الانباس توري مغالة ده هرگيسا بلوغي شروينيه هوا اي كسوغنا ايان ارگا كلدوان ايا وحا لغو دورتاي حبناها شرگو دونكا انت شروينيه سعدا كلاحول ايا مسوليين تاو ترتم ايهو غانكا سونيو لابا حبنا دوكا كلا سعدا قبلا ده مرودي چاحية سول ايا كلو اللم ايا قدوميه ها سونيو وحانا تناسولي حبنتي كسعتي قبل كسول وحانا سيدا لوغو دورتي قدومي هاسون يهي سدح السنة يسو سعوتة بدري حسن محمد اغاسي مها قودة دلد دلن يرادة هار قران يسون يو ايا بوغادية حبنها عصبه لدورتي قدومي هي مدن سدح سلاة سوزة شغيرة سوى عاو عاو ونا كوچيرو ورمارك الدابوني سي كوچيرو انناك ايا شغالها من رسو شغيرة مدن عبد العزيز محمد شامع حان رجيرنا ان كوصر كوصو بورد عصبه دلده و دور نوده کسان نوده کیه هر یک کار بسوند سیدای سیکا فی عنا دلده و نوافع دوران نوآ بقای دوران وحنا ما بریاریا قدومیا عصبه دل دورتای این کل وری دورا استاد لات کجین ور بیل ک بعد ما تا کله این تا و قدومیا دل دورتای قدومیا این کسی هیا و قدومیا ایلا یه مانی تو بریچینی از دل ایمو کاوس و نساز سو کله حفلت نو عنا و خلاصه ایم تو بریچین دورنا استاد لات کجین وری گذاهان هم بر یانو دریا دلیره جمهوری سومالا کارهان و رضو حبنا کاری چه معذا و علی هم بر یمر کله و گور سومیت دلتا و دورش وقتی که دکو نافن هم مالی هم بر یو الله برکیو الله کاشی بود. دمان مسئولین تی کس و قیب گله شروینه ها تمناد دلتا دسونیو یا که علی دورش دیو مهمه دو رکسونیو و گو فردی دلتا. و هم بر یه دوری تیاسوی وأنا بيني يا قدومي هذا مقعدي وأنا بيني يا سوق على دمان قدومي ياشا يوم الله يوم الله تهيه هلا إمام تو تقول إيه كام وأنا يوم من الديمقراطية ده وأنا يوم من الديمقراطية ده هلا إيه كم الفريق ده من غرسين ده هلا يوم سوني هو بس نشيل من سيره أو تعرفش أنا كم ثوابه يعني كان إنت هاد كيف فايدة سال ee taala waa arbinta dadyarta oo loo diyaariyo in hoggaanka dalka hantaan si taas u soo gasho waa inaad la qaadan talabo isla xisaabtan daafuraan ugu dhashay iyo saaxiibadeed ku jirto sidaa uu kala sheegay meesha tacab aanu gelino waqti waa ku baxay waqtigii iyo tacabkii aanu gelinay ee dibadda hadda ka taaganahay oo mustaqbal baanu nahay in inta maanta dhalinyaradu waa asadkii dhalinyarada in la ilaashado oo asadka la ilaaliyo oo dhammaan hadday membarska noqoto iyo hadday mas-uuliyiinta maanta la doortay noqoto in la wada ilaashadaan iyadana soo jeedinaya waan runtii bogaadinayaa shaqada wanaagsaneed iyo xilliga uu shaqeynayay sidii tiimka u shaqeeya badri oo taariikh badan iyo saxtan waa la hayso isagana waan u duceynayaa waan la hambalyaanayaa inankaa kale isaguna tanaasulay sharaf buu mujiyay تناسلكم واضح بها عضو على ضد كفر الضنين لكن شخصيات يلا يهود عليهم أو قنطريان يا بغاك وبغانينا الله يا كرام أدى يا رام تمر كوا بيريا كاسك كاسك أكتر بيا واحد سوتشي دنيا إن الكاسك كاس خصوصا سجارته كا ليه كم دنيا يا رام الله ليه ذاك هو كوا كستك من كسرع سيدنا الله يا رام يو ضرب سيدك قدوميه هراء سونيو عبد العزيز محمد شامع أي أمها النغي شقاله لسو شقي مددي وحلك هاي وحنا قدوميها عصب إلى دورتي بدري حسن محمد وشاعيي inu midayn doono dhammaan dhalinyarada Soomaaliland oo uu tilmaamay in qaab wada tashi uu ku midayn doono waana kuwan labaduba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaan qeyaa booray shaqada weynaha dalada Soomaaliya oo ila maalintii shirkan aanu bilownay qabanqaabadiisa aan fadhiisan hablo badan baa jira oo u dalay oo hooyooyina oo intaa taagnaa halkan si shirkan quruxda badan uu inoogu dhawaao waxaa jira shaqaale kale
oo shaqaale xafiis gordon oo iyaguna joogay si iyaduna shirkani uu inoogu qabsoomo agaasimihii oo hogaaminayay dhammaantood waxaan jeclay inaan u mahadnaqo ilaahayna uga baryo inuu shaqada wanaagsan ay qabteen uu ka abaalmariyo. Waxaan u hambaryeynayaa national councilka cusub ama national councilka tobnaad ee dalada Soomaaliya oo aan leeyahay xilka maanta aad la wareegteen, xilka maanta laydiin doortay welida maydaan wareeginay, xilkaa laydiin doortay Allah idinku asturo. Waxaan mahadnaqayaa oo isagana hambalyo u dirayaa gudoomiyaha cusub oo Badri Mulama yidhaahday, Axmed Badri baa la yidhaahday, aan leeyahay hambalyo xilka ilaahay ha kula karab galo. Runtii maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad aad u weyn oo garbahayga fushay, oo waxa u eeyey marka lagu doorto arrin way adag tahay. Waxaan ka codsanayaa inaad noo soo duceysaan aniga golaha la doortay insha allahu, in ilaahay xilkaa nagu asturo ee aanu ka soo baxno insha allahu maalintan maalinteeda madax qurux badan oo kale halkan ku keeno. Runtii gabagabadii iyo gunaanadkii runtii lama soo koobi karo. Maanta waa mahadnaq un waxa weeyi waxaan ka codsanayaa sidoo kale dhammaan daneeyayaasha dhalinyarta inay gacan ka siiyaan sidii hore aynu ugu sii wadi lahayn dadaalka ay wax kala qabanayno dhalinyarta Soomaaliland. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo la sheegay arkay inay halkan nala joogtay. Runtii waa wasaarad live ministry la waxa weeye Soyo oo dhammaan arrimaheedoo dhan ay soo maraan. Iyadana waa mahadnaqayaa farxalka Freeborn ugu diray iyadana iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidoo kale inay jiraan fursado fara badan oo dhalinyartu ay leedahay in aanu midayno oo aanu qaab wada tashiya waxa weeye insha allahu ku hogaamina waxa weeye dhalinyarta Soomaaliland. Kelmadeedu maanta taas bay daaran tahay saaxiibkay Maxamuud oo isagu ii haneeyey iguna sharfay inaan maqlo gudoomiyaha dhalinyarta Soomaaliland ee Soyo. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها